xarunta golaha guurtida Soomaaliland waxa ka furmay confederation iyo lixdanaad oo laga hadli doono xaalada kala duwan oo la xiriira abaaraha dalka ka taagan iyo arrimaha la xiriira qabsoominta doorashooyinka waxana furay confederation gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Zaleban Maxamuud Aadan isagoo ka hadlayna wuxuu yiri waxaan rumaynta isugu dhigay furitaanka confederation labiye lixdanaad wuxuu ku soo hagaagay waqti kulow alaha iga guri oo abaaruhu ka koob yihiin ilaahay abaaraha inaga dabiyo ilaahay naxariistiisa hayna siiyo ilaahay rooxabaha inoo shubo xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna waxay geysan karisteen ilaa hadda waa geysateen haddana abaartu waa socoto ilaa inta ilaahay naga dulqaadayo waynu u feejignaanin uwa u feejignaanaysa waa yahay waxaa kale oo abaarta ka sokow inuu hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad kii deegaanaduna waxba kama dambeeyo waa sanad isbeddel badan xiliyaha waliba waa inoo taal kolley kolley waxa inoo wiigar toddobaadkan haddii aan layda waa idin hor keenaynaa haddii aan layda kolluu xilkiisu ka gudan doonaa kolluu xilkiisa uu ka gudan doonaa haddii aan laydhaahdo haddaana layda gaarsi waxba jiri maayaan waa yahay soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay wayna saamaynaysaa in ku filan baa haysatay aa ku ekaadeen annagu aflagaadayn mayno dhibaatana u geysan mayno iyagana ka aqbali mayno tadaakhul ka aqbali mayno fadhigii labaiyo lixdanaad waa inoo furan yahay ilaahay khayra ka dhigo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa